السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وايد سلام دمان أصحابتي الغالية، أصحابتي الغالية سيتهين في عنتهين من بقبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا أمير كستود أدون كجوكتان خير إيا فرحات لسود الدوادة وماموانا إيا مركلة إيا شانل كيني ماموانا إيا ساحي بدا غالية أقيار تشرفت لي وحربا إن شاء الله إنا حوغا سؤالة إذي كجا جوابه مدام برغرام كيني أو حرمي وأنا قد بينا لنا عكلة iyo dhuudhuujinta arrimaha bulshada dhanka caafimaadka markay noqoto qeyr Allaha idin siiyo hore waxaa loo yiri il ilmi ilaali karto marka qofna kuma wadwadi karo taas ku tasho ilaahay kasako adaa lagaa rabaa wixii wadwade inaad naftaada wadwadato marka maadaama qaarkiin aad saaxiib nala tihiin ama aad gadaalba ka imaan kartiin rag iyo dumarba waxaa la rabaa in caafimaadka la ogaado gaar ahaan dumarka inay sii ogaadaan waayo adiga beebiga caloosha ku qaadid haddaa xaas tahay iyo haddaa mustaqbalka madax banaanta ood jeclaan lahayd inaad guursatid ilaahayna oo ilmo ku siiyo ilmaha ilaahay baa bixiyo hase yeeshee caafimaad darra markay meesha soo gasho ilmaha ha kadaa galo ilaahay caafimaadka mid qeyr qaba ha ka dhigo oo dhiiggii iyo dhimirkaba nabad ku raaco aamin ya rabbi dhaqaatiirtiina waraysta haddaa dareento wax abnormal ah sida adoon caadoon karin sida adigoo maaragtay xanuun dareemayo adigoo damqasho dareemayo adigoo daal dareemayo waxyaabahaas oo kale haddii qofku yar yahay oo ilmuhu yar yahay oon xilligii qaangaarka la gaarin waxaad caado layska wareystaa ma jiro ilmihii xanuunsan caafimaadkiisa guud in la fiiriyo waaye laakiin hadday gabadhu tahay xilligii qaangaarka 15 sano wixii kasoo rogmo ee kor usoo kaco 15 ilaa 16 kasoo rogmo yes waa la dhihi karaa hadday wax jiraan cillado reasona keenay ama hormoon qalqalaa keenay amarka alla ka soke marka da-da la yiraahdo dhaqmaad ama dhaxaad aad muhiim waaye inuu qofku caafimaadkiisa ogaado ilaahay baa waxooga hadday wax qaldan yihiin saad bal wax uga qabato ilaa wax kasta waxbaa laga qaban karaa hadduu ilaahay ku haleeshiyo iyo hadduu ilaahay dawo kugu daraayo marka waxaa la rabaa dadaal daacad ah u tahay iyo barasho sa ogaashada u ogaatid meeshu xaalku maraayo inaa micnaha baratid hormoonkaaga baratid caadayntaada baratid dumarka facaa eh waxa ay haystaan waa inaa ogaatid sida kheyraadka ogxaantiyo u caafimaad qabto raximkiyo u nabad qabo caadadiyo bil walba ku dhacdo dhaladhalada iyo qoyaanaadka dumarka ee suurto geliya ilaahay kasakow in xataa shahwaadka sowjkaaga ay kugu dhex noolaan karaan muddo intay ukunta iska helayaan maalmo up to 3 days ay kugu noolaan karaan ala dhahaa marka ilaahay baa garanaa marka haddii ciladu jirto sida thyroidko kale a problem ka qabto then being ino getting pregnant ama uur inaa qaadaa way yara adkaan kartaa waa lagu qaadaa waana lagu dhalaa laakiin waa adkaan kartaa xataa caadeynta adkaan karto sidoo kalena ciladaha isdardarka menoboska soo hormari karo haddaad thyroidku waa miisaankii hormoonka galaankan dhuunta hoosteeda fadhiyo allaha noo caafiya allahna noo xifdiye wax badanoo muhiimo u qabtaa caafimaadka marka waxaa laga ogaan karaa dhiigaaga marka saasaana waxaa lagaa rabaa inaa caafimaadkeeda ogaatid insha allah marka insha allah dhakhtarka weydii levelada inta badan dumarka dhaxaadka ee weli caadoonaa laga rabo waa 0.5 to 5.0 ml u marka haddii aad levelladaas usoo dhowaato oo levelladaas aad keento then waxaa kaloo kaa qaldan maybe waa dhiig la-aan nafaqa la-aan waxyaabo kale iska jiro sokortoo kugu badan subagoo kugu badan ama dhiig subag aad haysatid cillado kalaa jiri karo marka laakiin bal tyroidkaaga geed iska soo saar levelkeeda ma fiican yahay haddaad ka shaqeyneyso nafaqooyin badanaa loo qaataa qaaraa fitamiinada qaaraa dhire qaaraa cuntooyina barashay kaa rabta waayo qeyb walboo la baranayo waa muujad taas waa idiin dhahaa dadka dabiibka gudihiisa ku jiro ama raba inay dabiibka kusoo biiraan ku talagal barasho badan iyo ilaahay idankiisa inaad wax badan u gadato ood cunto ood ku xeerido waayo tayroodan qabaa ood sheeg sheegtaa waxba ku hagaagi maayaan dadka afrikaanka iyo ajnabiyadaas kaleoo asiankan dad badan waxaa jira xataa cadaana oo knowledge u haysan caafimaadkooda ama aqoon u haysan
وهدي كنيني يرلو قرا دها دكتورك كنيني ويو قرا او امليبه دودي دمهد بيناي تحاي تايرودكو مركا اسكو دخيا عاد حنونات اي كينتا لف حنون مرق حنون هرد لان تنتو كادادتو عاجز عديباد ورير الا ديبريشن اي كينتا مركا كنين كان لو سينايو وا حنون بابي ايو كلا وا شبي مركا لو سيه جوجو واتاه كنينك مركا جوجيسد اديك دوا كلا دادانه تعبان سكراد نقوني سو عيلادها تايرودكا معانكا ديك سوبغا ديك كركا ان كولسترولك وحي نقطبا كنينا دب لو سينا انت كنينك قادنيت اذا بعد ليدا وضع مسنت حنون بدل ملهيد وانا شقي سكرتا وحبا قف سكرتا لكن عيلادي كما بوكسونين اوغو ولا شبيه هذا قف ور بدن حدلا ايغا مسدات رادد نرفسات نقطة قف كاس دوكا امسو الحمد لله قف ايغا امسد ليدا لكن قفكي وركي واو ديها يقول قدوهو كقوحا دو دونو إبلاي واي أمسطيي هاحد لنا إتريي إبلاي هادل كيغا مربطوي هاسو كقوحو يا مركا حانون كلا شبيان هاسو كقوحا لكن قفكي مركي لحاليو أولا برو حاين هادل كان بدن واعلاد هادل كاغا عايوا هادل كاغا هباروا هادل كاغا ناعوا هادل كاغا ساموا هالكاسو حاسو بحيسو هادل لكن هادل كي واحترا هاي هادل هادو واحتر لي لقبقو ماشان ساعدو صعدو إلا واح واحتر لوا مكت لكن هذا القسارة وأفلقادة وعاية وبهدلة وعيبة وعنبارينة وفقوغلة لأن كاسو عيدو ما بحنو شب نقده هو شيدانا لشي بياها صح أعوذ بالله من شي درجي مارك واكاسا حانونك هدا اسكو شبيدو وانت الدول وقرأ الدول داسو ايتا شبيع ودوينك شبيع عاد قادتو حانونك واكو دبورا هدا رنتكو شاقوا واكو دبورا أديتا قنبا بيئي أديتا إنفكشن با بيئي وكو وكو فرديسينا لكن لغو مصينين حالكي لغو دبيباي ويالي شبيالي okay? مركو واكاسا لغتاركا اوتاك إسبار لابلادان ورقادا جاعان تاكولك لغتاركا نكو ورايسو لابلك دادا لغير ربي هدو حاسو بحايو أقون كررسي إنا هانتسيد لابلك لغير ربي إي لابلك مريسيد فرق دير هذا ودحيه مركز ومركز حل الراديو مركز قاركود إلا ماشي انت هو كن وحيا الفيديو ضدكو مركز يسور دقيثان اقترك اطاقان اسي صوباران لابل كود اوغادان ماشي تاقين اوغادان اي امقال ايدهان مرة بي ايدهان لابل كا انا جوغو محانكو بدلي كرا دقتركي دقتركا هاي لغيا بينو كدو ما قان وحدكو بدلي كرتيت انو بارستان كوشقو لايه وانو كو باري وحد قبتدنا واكو شاقه waxaad ka qabanaysaa adeeg ku taala waayo dhaqtarka farxadaada hool kuma leh cunadaada hool kuma leh een quality-ga waxaad cuntii waxaad cabto inoo qiimahooda iyo waxtarkooda waxba kuma leh haddii habeenki dhafreysaa ma dhaqtarkaaga kugu soo garaaca telefoonka ku dhaa saaxow dhafreysaa waa may haddii qadda subaxi oo quraacdaba ka wehsato ma dhaqtarkaaga ku dhahay suq quraac qurux badan oo koob laba saddex aan dharac kaaga soo siinay dhig isku sii horo u cun intay kulasha ma dhaqtarkaa ku dhahaa waa may haddii isla guuxayso ood fikirayso ood walwalayso ood xil cunayso dhaqtarka ma ku dhahay isdeji tartiibtaada iska dhig ee waa laga waa la mooda in hays walin hays wareerin dhaqtarka ma ku dhahaa waa may dhaqtarka xab ka ma ogo yes waa dhaqtarkaaga qof dhaqtar u tageyna waa tahay laakiin qof dawo gacanta ku dhigay ma tiid marka kala fahan adduunka haddii wax rabto koob ka soo mar xagga ducada ilaahayna wax ku siiyo wax qeyr lagu siiyo labo inaad u dadaasho dantaada saddex inaad wax u hurto waqtigana u hurto jacayl barashana u hurto qarashna aad isgelido waa aragteen gabdhaha qaar ee gudaha programka ku jiro cunnada markay soo dhacdo ama nafaqada farta haddaa saarta qiimo lacagaa ku qoran haddaadan adiga gadan gabadha agtaada fadhigaaga fadhido oo meesha kula joogtaa gadanayso gabdhaha qaar waxay dhahaan habar yar markay nafaqadii ii soo dhacday daqiiqada gudaheedaan taabsaday waaba la dhammaystayba meeqa ku jirta dabiibka gudihiis sweydii meeqa sanaan fadhinaa meesha dabiibka qof kasta oo gudaha dabiibka ku jiro oo weliba qaas ahaan qaybta cashir bixinta fadhiyo wixii soo dhacaa sekanay mobeelkaad kusoo daadanayaan mararka qaarna codaan raaciyaa waxtarkiisa faahfaahina tayroodka u roon yahay markaan ku dhaho adna ciladaadu tayroodka ahayd horaad ka doonanaysaa
qaasahan gaar ahaan dadku isku level maaha. Qofka bangi furtay ee isku xirtay Amazonkii bangiga lacagna ku rirta bangiga say isku dabiibaan. Haddaan maanta soo diri nafaqooyin ilkaha qurxiyo ama ciridka infectionka ka saaro ama xoqadaha ka saaray iyo quwanka adna aad rabtay ana aan soo diray waxaa kaa horjooga maxay yihiin waa adigoon markaas online ahayn nasiibkaaga hortaana ay gabdhuhu dhammaysteen. Masajyo badan ay soo dhacay lallehe labadan beri qaybta hoose ma joogtida maxaa dhacay programkanan astronahon xireynaa saan bareega uga soo qaadano waa idiin soo socdaa meel dheer ma jiro ilaahay idinkiisa ii soo duceey anoo nabada ilaahay inuu idin isku kaayo keeno. Marka waa saas aniga marka meesha waxaa la soo fadhiyaa waxaadan adiga ogeynaa jir ilaahay baa wax oge dhakhtarkay kaa jiraan tartiib ballanta dhigo dhakhtarkaagana qaybta fertilityga kasoo ogo xaaladaada wax kasta sahada taaroodka intaasaa lagaa rabay aan kuu leeyahay gabdhaha weli caadoodo 0.5 ilaa iyo 5.0 aa lagaa rabay iyo eeriyadaas inaad fadhido hadda waa estimatedkii ogow waana ka hoosey kartaa waana ka korey kartaa. Marka baro jirkaaga caafimaadkaaga waxaa la rabaa adigoo oonan dawo laguu qoro dhakhtarka kuu qoray la-aanteed inaad daasho daashooto ood caafimaad ku daasho daashooto fitamiin dhib male waa korsocod anytime joji kartaa cidna kuguma qasbin adaa xilasho u doonto lacagtaada ka bixiye fahan warka fitamiinkan markuu ku bogsiiyo lama wadaayo kuma qasbanid weligaa laakiin dawooyinka dhakhtarka qaarkood waa lagu qasban yahay. Haddii kale waad wareereysahay waa shibiyayaal sokortay shibinaan dhiigkarkay shibinaan dhiig macaankay shibinaan tyroodkay shibinaan brolactinkay shibinaan shibiye haddaad qaadato iyo naashnaash haddaad qaadato laysma siisto. Naashnaashku waa qurxin anytime aad sii kordhi kartaa qurxinta kala yareyn kartaa qurxinta taasu waa waxaad adiga privacygaaga u raadsatay. Marka dhakhtarka warayso midda kale dhakhtarka markuu ku waramana ha qaracmin dhakhtarka mararka qaar hadaladooda waxaad is leedahay ma naftaa ka hagaagi rabto kod aad isku leedahay ha nixin. Midda kale duceyso sii duceyso waayahan dadku ma rabaa inay duceystaan duco meesha ku maqlaan waaba ka tagaanbo markay xanuunsadaan waa soo cararaan. Dad dhifaa dhaho ii duceeye walaalayaalo ii duceeye muraadaan le ilaahayna ii sahla ii duceeye dad dhifaha ayagii lafahooda duceysanaa dadka qaar ducaba hadday maqlaan big ay leeyiin gabdhihii horena duco jacaylkay u qabaan duceysan iyo ducaale iyo magacyada ilmaha duceyba u baxsan jireenbo maasha allah magacyo qurux badan ay u baxsan jireen. Marka I love you so much ha walwalinina levelka hormoonka waa muhiim inaa baratiin ilaahay waa kurba faydo ilaahay kurbadaha naga faydo inaa barataan levelka shayga la yiraahdo ama cilada la yiraahdo tyroodka ama galaanka la yiraahdo tyroodka waa galaan dhuunta hoosiisay fadhisaa allahna la heshiisiiyo TSH levelkaaga inaa baratid way fiican tahay. Haddii ay dhacsan tahayna ha nixin haddii ay kacsan tahayna ha nixin labadaba waa ku dhacdaa. Levelka oo saxana runtii dad dhifaa haysto inta badan dadka hormoonka waa ka yara qalqaldan yahay haddaad uur leedahayna waa isbedeshaa haddaad menopause gaartana waa isbedeshaa haddaad yartahayna levelka laga rabay ma noqoto ood yartooda baby yahay qofku laakiin marka la yahay dhaxaadka waa wareeraa celcelis waa marka aw mahmahdii ahayd jir haween waa gacan ku ahayn celcelis waxay u tahayna wax kale maaha isjas hormoonkii active ah hormoonka ilmaha lagu dhalaayo waay. Marka haddaad nafaqo beeshana waa kaa wareeraa haddaad nafaqada ku saxsan tahayna meel dhexu ku fadhina haddii ma aragta waxaad cunto qaldan yihiinna waa kacaa ama waa dhacaa inaad ku talagashid waa marka oodan ka nixin waa kacsanta hadii lagu raaqaac naxdin waa dhacsanta hadii lagu raaqaac naxdin waxaas iska dhaafa khayr allah idin sii waynoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay iraado programmada aan hadda idiin wado waa un jas kaliya laab dhuujin inaad programkaaga wax ka fahantid dabiibii dadaal haddaad doonaysid inaad ballantaada ka dhigato ciladahaaga inaad taqaanid cilad hadday ku haynin inaadan isdhiganin oodan dhihin anigu ciladi ma hayso oo tartiib markaas aad arrinkaaga uga warqabto xataa hadday wax kuu saxsan yihiin
سي الحمد لله ترتيب أرينك أغو حيري هيا هوا إنو يدي رجلين تكلا هدو إلهي يراد لكن كور الله وحوا بريجيان كجرنا لغا بالله ببري وساقالك بشبا لغا يابيني وحبا كوصور دعين إلا آنيق وحوا واجب كيق واقوتي أفرتاس كونان راجعنا إلهي نوا إلا قرب غلا هده حالا يوضم حيديسو ديرا يقرا على ير ير انتي أخري كرتاف صوماليا أخرين يسو ودي رجلين أو صور ير ير أو فيديو آن هد لينينا وان كلها وحقر صو صوغو بح حاجة تاج حاجة كدع لكن هده xogaayir isku ka dabarriday oo dheendheen ah ku naso ku raaxayso anigana gaar iyo gooni hadaa ii rabtid nambaradaas la soo xiriir whatsapp kooda fartiinta ku reeb hadaan kula shaqeyn karo oo isfahanana wada shaqeyn wanaagsan hadii kalena dhiirigelin wanaagsan haa youtube kaaga fadhi youtube yada kale laga helana insha Allah ciwaanka idii soo gelina hadduu ilaahay yiraahdo caafi caafimaad Allah idii la gargalo Allah idii la garab galo caafimaadka dantiina oo qaaliyana Allah idii siiyo qiimo badan qeyr Allah idii siiyo dad badan oo duceynayaan arkaa ilaahay dantooda siiyo inta dhimana Allah siiyo gabarna taqaani gabarna aqoonimbo hayaa dhamaantiin waad salaam caafi caafimaad markoo baad mar labaad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.